Waxaa ugu horreeyay Soomaaliya si dimuqraadiya loogu doorto Cabdirashiid Cali Shirmaarke ayaa la dilay 15-kii Oktoobar sanadkii 1996-kii way ka soo wareegtay muddaha tan ku siman 10 sano. Dilka oo la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadeysan uu ka dambeeyay askari booliis kaasoo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gacanku dheeglaha oo durbadiiba waqtigii ay dilku dhacay isla halkaasi lagu toogtay Allaha naxariistay Cabdirashiid Cali Shirmaarke madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ayaa sanadii 1996-kii waxaa wasiirka koowaad ee xukuumaddii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde isla markaasina uu xilka gabtay kuna dhiirigelinayay dhaqdhaqaaqii gobolnimo doonka ee waqtigaasi Soomaaliya ku jirtay. Muddadii uu xafiiska joogay Soomaaliya ayaa dagaalo qadhaadh ay la gashay dowladda Itoobiya oo ciidamo iyo sidoo kale hub culus haystay. Keliya xoogga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 3,000 oo bilaa huba iyo gaadiid, balse aad u dhiiran isla markaasina ahaa ciidamo tuulaale u leh waddankooda. Hadalladii taariikhda galay ee aadka loo xasuusan jiray lagana qabtay intii uu dagaalku socday ee Soomaaliya iska difaacaysay Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa gacanta waanu ku dagaalamaynaa, gacanna doorasho ayaanu ku gelaynaa, halku dhigaasa uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Shirmaarke. Markii dagaalku istaagay isla markaasina dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya dagaalkii dhex mariyay uu istaagay ayaa waxaa Soomaaliya ka dhacday doorasho taasi oo dib loogu doortay ra-iisul wasaare. Isla markaasina waxa uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke uu socdaal taageere raadisa ugu baxay waddamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Kanada. Ujeeddada ugu weyn ee safarkiisa ayaa lagu sheegay in dhismaha ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya sidii gacan looga geysan lahaa isla markaasina waddamadaas ay gacan uga geysan lahaayeen maadaama ciidamadu badi ay ku soo burbureen dagaalkii ay dowladda Soomaaliya la gashay Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale ujeedka safarkiisa ahaa sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd dhulka Soomaaliya, waxaana uu socdaalkiisu ahaa mid aan wax miradhala ka soo bixin isla markaasina u soo gabagaboobay mid rajabeela. Isagoo ka qayb galay shirkii loo dhammaa ee qaramada midoobay ayaa waxa ay wada kulmeen wasiirka arrimaha dibadda waddanka Raashiya kaasi uu soo bandhigay qorshihiisii dhismaha ciidanka xoogga ee waddanka Soomaaliya isla markaasina ay ka caawinayso dowladda Ruushku in ay Soomaaliya yeelato ciidan quwad leh oo xoog ah isla markaasina ay kasoo kabato dagaalkii burburka ee waddanka Itoobiya la gashay Soomaaliya. Wasaarihii dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke u soo joogay ayaa waxa uu dib uga faalooday xasuustiisii, waxaana uu sheegay in wadahadallo kadib ay isla qaateen madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka inay wada safraan waddanka Ruushka. waxaana xilligaasi weynayay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, saraakiil kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka mid a. Kadib markii ay wada kulmeen hoggaanka ugu sarreeya waddanka Ruushka iyo sidoo kale madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke, miis baa loo keenay waxaana la yidhi waxaad ku gartaa wax kasta oo aad rabto, 20 kun oo ciidan hubkoodii iyo sidoo kale taangiyadoodii iyo wax walba waad ku qori karto, ku dalbo, yidhi Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. isagoo ku warramayay xusuustii sidoo kale taariikhdii goobjooga uga soo ahaa ee madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo u warramayay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA-da daama uu xifaaltan ka dhexeeyey reer galbeedka ayaa waxaa aada uga calooday bogga cusub ee u furtay xiriirka Soomaaliya sidoo kale Ruushka, waxayna cadaadis xoogan saareen madaxweynihii waqtigaasi dalka xukumayay. sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa uu ka jawaabay sababta loo dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke, taasi uu sheegay in midowgii Soofiyeeti ee uu ka mid ahaa Ruushku ay xidhiidh la sameeyeen 17 mashruuc, taasi oo kaliftay in Soomaaliya la saxiixdo oo ciidan iyo sidoo kale quwad xoog leh ay hesho. shirkadaha iyo sidoo kale waxbarashada dabadeedna midowgii Soofiyeeti ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay isku dhawaaqeen markaasi in nidaamka reer galbeedka ay ka baxaan, taasi oo ay reer galbeedku ka xumaadeen kuna tilmaameen mid fal ku ah mandaqada Afrika. dib doorashadii qabsoontay sanadii 1996-kii madaxweyne Shirmaarke ayaa waxa uu waayey jagadiisii ra-iisul wasaarenimo, waxaana noqday waqtigaasi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo sidoo kale waxaana waayey waqtigaasi jagadiisii ra-iisul wasaarenimo, waxaana noqday ra-iisul wasaare isla markaasina talada hoggaanka waddanka Soomaaliya qabtay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xilligii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan difaacday kursigiisa. sida laga soo xigtay Maxamed Cabdulle Yuusuf, ra-iisul wasaare dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Cabdirashiid Cali Shirmaarke la eryay isla markaasina ay ka dambeysay in madaxweyne loo sameysto in madaxweynaha lagu sameysto dhabarka toogasho, reer galbeedkuna ay u arkaayeen caqabad. kadib doorashadii madaxweyne ee qabsantay 1976-kii ayaa waxa uu Cabdirashiid Cali Shirmaarke ku soo baxay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya isaguna ra-iisul wasaare ka dhigay.
دكتي محمد حاجي إبراهيم إيجال وكتر سنة حسبجي SNT إيجال أي حسبجي CSNT وكتر سنة أي إنتي غير قلبيتكو أي لهد لايين وحاول هذين SNT وكسو تهاج لكتي عبد الرشيد علي الشرماركي أي صوبح دون ما نوصلهين بل سي عبد الرشيد أي لهد لينا وحانا نوشيقين إن إيجال رئيس الوسار وكدكتي وانا وح aanu kasoo wada qayb gali doono una tanaasuli doono ayuu raaciyay hadalkiisa masuul u hadlayay afka reer galbeedka isla markaasina warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ah wadanka Mareykanka ee Washington warkay sidoo kale waxa uu raaciyay ra'iisul wasaaraha hore ee dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf oo intaas ku daray marka kadib in reer galbeedku ay aad u xirmay isla markaasina ay dhaceen in shacabkii ay kacaan suufiyadkiina ay gacanta ku hayaan meesha uu doonana qasab uu ku maro taasi oo reer galbeedkuna ay ku fikireen in markii Cabdi Rashiid meesha laga saaro ciidamadana la beddelo rag iyo dumarna loogu yeedho in dowlad kacaana ay ka dhisanto Soomaaliya dilkiisa kadib dowr cusho waxaa taladii waddanka Afganbi kula wareegay ciidamada militariga oo hoggaaminaya Laan Xariiste General Maxamed Siyaad Barre kaas oo dalka xukumeeyay in ka badan muddo 3 sano ku siman isla markaasina ay haatan dowladdiisu burburtay sanadkii 1919 jiray hoggaamiyey galbeed ay ku kacday dowladdii hoggaaminaya General Siyaad Barre Abdulkiin Laan Xariiste 1916 wuxuu ogaaday istaraatiijiyad uu markii xorriyadda la qaatay waxaa loo doonayaa in la diyaariyo waxa dhacday marka intii baraniskeerka ahaa wuxuu aasaasay ama dhiri geliyay dardaqaaqayii gobolka ahaa oo Soomaali galbeed NFD Djibouti waxa soo dhammo xoog saaray oo dadkii ay soo eelashay Soomaaliya ay ku shaqeynayeen madar waa garta hada markii la sameeyay ee midda madaxda ee Ethiopia la dagaalamay ayaa waxaan soo wareeray Ethiopia 63 iyo 64 magar awlkeed waxa weeye marka marka anaga ciidanka iyo marka 3000 nin buu ahaa oo tan iyo diyaarad min lahayn Ethiopia kuwan soo wareeray laakiin shacabka ciidanka waxa weeye waa iska difaacay waa markuu leeyahay gacanna waa ku dagaalamayna gacanna waa ku wareeynaa weeye magar waa gartay halkaas oo dagaalku waa istaagay doorashadii waa dhacday mar labaad baa baraniska lagu soo magacaabay waxa dhacday markaas ayuu wuxuu soo aaday wadamada reer galbeedka ah oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ilaa Jarmaniga Kennedy uu tagay magar waaye waa garta oo leeyahay ciidan ha laba dhiso hubaan la siiyo dabadeed waa laga diiday magar kadib maxaa dhacay marka United Nations asagoo jooga ayuu Andre Drome kriket video fiir arena dheewada soo fiidiyo oo meesha kula kulmay arintii doon u sheegay leeyahay dalkay weer baa lagu hayaa ciidan lama haysano ciidanka inaan noo hubaysan barna ciid loo dhistaan waa yaa ii reer Moscow ee wada ragaagii wata ma garad waa garta dowladda Moscow tigay sabab fiirashii ciidamada iyo wasiir gaashaan dhigay waxaas wata xeerada dibadda mid baa loo soo raqo ku qortay leeyahay waxa rartan halkaan 20,000 oo ciidan hubkoodii iyo tababarkoodii wuxuu dii diyaarad tahay wax walba lagu qoray meeshii ma garad maxaa ka dambeeyay in la dilo dilkiisa maxaa ka dambeeyay shaqadii iyo buuxinta lacagta ee dadka oo maray taalada ay ciidanka ka dib yahay oo sheekada midiyeen waxbarasho ka dib tahay ayuu sheexay dabadeedna shaqadii iyo dowladda Soomaaliya si dhawaaday markaas ayuu la taqaanayay ayaa ma taqaanay sheegeen in dadka galbeedka ay aad iyo aad u xumaadeen oo dabadeed ku sameeyeen kolka lixdan iyo ma taqaanay sheegeen doorashadii markay dhacday lixdan iyo afartii waxaa dhacday galbeedka darasho waxay saareen madaxweyne markaa dagaal Cabdi Cusub iyo Cabdi Shiir uu soo celiyay magar ee barnaamijka kala keen magar waaye marka ayuu Cabdi Saaxwa markaa lagu dedelay barnaamijka noqday 67 doorashadii madaxweyne uu ka qayb galay madaxweyne muqdisho sagaal magar waa gar dabadeedna ciyaal buu ka dhigay barnaamijka ciyaal oo markaas rasmi SSC shaad macalin ayaa soo yimid baan salaalaha hadlayaa leeyahay galbeed salaam leeyahay xubiga ka soo baxay laga wadaa Cabdi Rashiid baa soo bixi doona Cabdi Rashiid baa ka yimid ciyaar barnaamijka ka dhig oo waxa uu wada qabsanayna asna waa ogolaan ka barnaamijka la galay marka ka bacdi ciyaar wuxuu ka soo baxay ee sii leegada yimid leegada markuu yimid la ka dhacay ayay u soo baray Cabdi Rashiid la soo shugu guuleystay ciyaar taas oo barnaamijka ku noqday oo ee galbeed aad u xirmay iyo dawladda ay noqotay Cabdi Rashiid la soo maamul sabab xubada maruuda kale ee hoos degay kubale kanka maxaa dhacay waxa dhacday ee waxaa muuqatay shacab iyo kacay iyo ciidamada soo fiiray gacanta ku hayaan in ciidanka ku qasan doona meesha ee gaadhay galbeed waxa ku fikireen marka Cabdirashiid inay meesha ka saaraan dowladdu ma taranay rag hayada dadkan ciidanka meesha laga bedelo oo ee rag la fiirsado ciidanka galbeed ku xiran oo aan la lahayn waa loogu talagalay
واقرت مركا نينك دلكي سجست دلك مركو دعي كدب أصنا هراء لغا دلي محالو ددجي دلكي سننكي فالك دلك أوقست مدحوينها مركاس ساعت أنا ما قرأت ساعت ما قرأت أولو دلي لكن نكو هو بودي قرأت سيبا